xuska maalinta haweenka adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, wasiirka shaqo-galinta iyo arrimaha bulshada, iyo wasiirro kale iyo ambassadorka u fadhiya midowga Yurub, Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaana halkaas ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay madasha. Waxa isla halkaas ka hadlay ambassadorka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in la xuso maalinta haweenka adduunka ee Soomaaliland laga xusayo maanta. Ordinary politics xagga siyaasadda waa inay nagu guntaan in qoyska la hagaajiyo. Hooyooyinka dibadda ee fadhiyaan hilib bay iibinayaan, qudrad bay iibinayaan, qaad bay iibinayaan, biilka bay bixinayaan. Meel ku kaachaan ma leh, meel ku kaachaan ma leh, kaliyaha buuxa. Sideed ayaa subaxdii baa la istaayay laanta laanta u dambaysay laga iibsanayo. Ma waxaan nahay ummad aan baylaha ayaa dadkan soo baxay. Dadka Hargeysa gabadh laga keenay burco oo kaliya ay istaageen oo maxay hayday dadkii oo dhan inta isku yimaadeen oo isku wada nimid anuu ka dhaqaajin karo waa inay heerkoogii gabadhaan kabiyaha loo sifeeyo. Creatininteedu waxay masa 15 iyadii waxay leedahay waan buka ma saxiixi karto. Waxay sharaftii ka qaadeen aniga oo dhakhtara oo mas-uuliyaddii saara tahay. Waxay sharaftii ka qaadeen iyadii waxay ku sii wadaan qabriga waxay wada ragan waaweyn taasoo waxaan idin leeyahay ragow arintaas waa arrin culus ee dib looga faa'iideysto. Waa maalin loo dadaalayo, maalinta loo asteeyay haweenka adduunka. Inagu waxaynu nahay dad Islaama, maalin walba haweenkeenu way leeyihiin, laakiin maalintan waxa weeyaan waa maalin runtii la rabo in dumarku wixii ay qabteen iyo waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan sida loo qabsan lahaa xaqiiqatan haweenka. Waxaa halkaas iyaduna ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqo-galinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, Hinde Jaamac Gaani, iyadoo sheegtay inay faa'iido weyn ugu fadhido dumarku inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxaan munaasabadan aan ugu hambalyeynayaa guud ahaan haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, mid miyiga jirta iyo mid magaalada joogta, mid jaan iskugu saamaxay iyo mid aan ugu saamixinba. Waxaynuna la wadaagaynaa damaashaadkan maalinta haweenku ay ku soo bandhigayaan hibooyinkooda ay leeyihiin, awoodaha ay leeyihiin, isla markaana ay hoosta ka xariiqayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax ay ka beddelaan ama ay xukuumad u mareen, ha u mareen ama ha u mareen iyagu aqoontoodii. Haweenku waxay ahaayeen waxa rag isu geeya, rag gabadh iyo geelbu ahaan jireen, rag isku dila. Maanta waxaa dhaca waxyaabo runtii aan dhaqan iyo caado midna inoo ahayn. Waxaa lagu ilaalin karaa iyada oo xeerka kufsiga la meel mariyo. Waan u mahadcelinayaa golaha wakiilada runtii. Marka hore waxaan jecelay inaan idin la wadaago inuu ka baxay golaha wasiirada madaxweynuhu saxeixay markii ay culimadu ka cawdeenna dib u eegis lagu sameeyey ama madkiisii wax loo qaybiyey, golaha ayaa loo qaybiyey. Markii ay arkeen inaanu sidani anfacaynin hablaha, waxaan ugu mahadcelinayaa waxaa dib loogu soo celiyey guddida shuruucda ee golaha uu leeyahay. Hal iyaga ayaa gacanta ku haya. Waxaan eebbe ka rajaynayaa nin walba waxa la ilaalinaya waa inantiisa iyo walaashii iyo gabadhiisa in ay gartaan oo wixii ay xaq u leeyihiin ay gartaan. U dambayntii waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sheegay in la ixtiraamo lana xaq dhowro ka qaybgalka umuuraha waddanka ee haweenka. Haweenka maanta cidda wax u taraysa waxa weeyaan kow qof kastoo inaga mid ah oo ragga maanta mas-uuliyiintii badan ayaan ay tahay xeelka iyo meel kastoo la joogo in lagu cadaalad sameyno weyaan. Cadaaladda wax u taraysa hooyooyinkeenna walaalayn u taraysa. Haddaan cadaalad samayno hooyadii inta badani waa danyar, hooyadii danyarkii ilmihii ku tabacday haddaynaan ka dhegaysan cabashadeeyo intii deemaad shaarka weeyadu ama intii suldaanka lahayd ama intii wasiirka lahaydu haddaynu intayna xirka haysay haddaan inagu shaqadina qaadano dee waxba maynaan tirinaa maqaad maxaynu ka shaqaynaynaa. Waxaan u tari karnaa hooyada inaan cadaalad u samayno si kasta ilmi kastaa gu joogo albaabka hadda hooyo soo taagta xafiisada qaarkee waxaa laga yaabaa inaan leenaa ismaamaalka joogto la dhaho laakiinse odahebel baa joogo lanaa markaa ninka mas-uuliyiinta aadu ku xumo kaaba
وعبد الرحمن شومبو ستار تي في هرقيسة.